runtii labada yaree gabdhood qisadoodu waxay ka mid tahay qisooyinka ingiriiska ugu la yaabka badan leh oo ilaa hadda dadka badanaa iyo culimaa u nafsiga ay fahmi waayeen. Marka adiga daawade, waxaa idinka rabaa inaad qisadan aad ra'yigaaga, because ra'yiga la kala duwan yahay, oo dee ra'yiga adiga kugu jiro walaalka, yani fikirka adiga kaamaqa walaalka uu ku jira. So commentyadiina waa akhrin doonaa sida aad u aragtiin ayaan rabaa, iyo waxaani macquul miya, sababtoo ah anaga dad muslimiin aan nahay. So anaga dhinaca diinteena haddii aan fiiriyo, waxaan dhihi karaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda naagsa walaaladayda, waana walaashiin hodane jaalka adiga daawanaysid waa jaalkaini hoda online. Haddaad nagocsatay, soo dhowga ama furan subscribe noo saar, gambaleelkana furo saa u noqotid daawadaha ugu hore. Videogana like saara like fur badan, iska saara free mahano saara like, sin share garay family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan hodan family. Channelka halkaas uga jeedaan waa channelkeena labaad, hoda online family. Dadaa waxay dhaa hodane waa search garaynaa waaweynaa manoo soo baxa, wuxuu usoo bixilaa waxaa jaankuli waa cusub yahay. Soo commentiga ugu horeeya pinka ayaan ku qabtaa linkigaas leetaaba asaa ku geynaayo. Waxaan soo gelin doonaa qiso Masar ka dhacday, oo yacni horta run ahaantii qisooyinka ugu la yaabka badan le Masar ay ka dhacan bee masheegay. Ilaahay baa runtii jecel mugta iyo America. Soo qisadaani markaa arkay aniga ayaa yani like shock, macquul miya waxaan camal midhaxda. So adduunka waxaan dhiceynayna mooba jirto. Marka videogan markaa daawatid kadib dhowr saac kadib ayaa channelkaas soo gelin doona. Marka stay tuned, channelkaasna isha ku haya inshaallah subscribe sa at least 10,000 balle aan gaarsiino inshaallah. Maanta halkeen joognaa waya hadalkeedii ku dheer. Maanta ingiriiska joogna, labadii qisaba daxastaan ingiriiska joogna. Anaa marti iti landerin soo dhawaada hays martiyeeninaya. Minankiina waa shaaxan, waa diyaar, iyo daangi iyo haya daanga ayaa la yidhahdaa baleer saloolka. Shaax iyo salool iyo timirtiiba diyaar oo ay soo dhawaada. Run ahaantii qisadan waxay bilaabanaysaa 1940-meyadii ayay bilaabatay. Dalkan Ingiriiska ayay ka dhacday. Saan u fahna qisadan waxay ku socotaa family dhan ayay qisadani ku socotaa. Qisadan waxay ku socotaa, horta waxay ka bilaabanaysaa dhanid iyo naag. Ninka waxaa la yidhahdaa magaciisa John, naagtan waxaa la yidhahdaa Florence. John iyo Florence waxay isguursadeen 1946 markay taariikhdu ahayd ayay isguursadeen. Faamiligii markii Ilaahay baa barakeeyey, waxay noqdeen faamili weyn. Waxay dhaleen 10 caruur ah, oo weliba laba kamid ah, yacni laba jeer ayay mantaane yihiin ayay dhaleen. Laba mantaano dee 10-kii dhan faamiligii iyo 10-kii qof, 12-ka qofba qisadu kuma socoto. Waxay ku socotaa qisadu laba caruur ah oo mantaan ah, laba gabdhood ah. Labada gabdhood magacooda waxaa la kala yiraahdaa Juana iyo Jacqueline. Sawiradoodu waa u kala jeedaan. Juana iyo Jacqueline markii waxay ahaayeen laba yaro caruur ah oo de Montana, of course, oo yani close isku ah, isfahansan, waxyaabaha ay sameynayaan ay isku eg tahay, dhaqankooga, hadalkooga, adi dawaana mataana base haddii loo fiiriyana. So marka Jacqueline iyo Juana sida la sheegay waxay lahaayeen routine. Routinekaasoo wuxuu yahay in ay maalin walba ay tagaan kiniisada. Qisadan waxay ka dhacday Windsor, meel la yiraahdo oo magaceedii Slough, xaafada waa deganaanji Slough ayay kasii shishay saa reading. Windsor ayaa la yiraahdaa, way yaqaanen kolay reer UK. Marka hanoo socotay labadan gabdhood, marka routine ayay lahaayeen oo waxay tegi jireen maalmaha iskuulka jirin ayaa waxay tegi jireen kiniisada. So marka kiniisada aabahood wuu ka shaqeyn jiray ahayd, oo waa adinka ay barteen, waa maasintii baadari ayuu ka ahaa. Marka kiniisadu ka shaqeynaya odaygii aabahood ahaa ee John ayaa wuxuu bilaabay inuu dadka ugaaga sheekeeyo wax ah, yani af carabi ahaan hadaa ku sheego tanaasuq alarwaax, ilaan carabtu tanaasuq alarwaaxda waxaa waaye inuu qof hadda dhashay inuu xasuusan karo qof dhintay noloshiisii, ayaga oo ka dhigaayo inuu qofkani ruuxdiisu ay soo yani qofkii dhintay ruuxdiisu qofkan kale cusub ay ku dhex nooshaa. Of course anaga waxaas qur-aankeena ma lagu xusin, mana aaminsanin. Maybe inuu jin uu qof iska dhigaayo oo dee fikirka waxyaaba, yah jin waa jira,
جن إيه إنس واجرة، لكن أنا ما ما أمين سنين يا هلو ما قل مجرة هسوا بودينا ما أمين سنين مسلم أنا يك قرآنك وحيك وحسن وأمين سنة وحيك قرآنك لو حسنة كلام فاضي وارقنا أنا أوكي أوكي أبهد مرك وحيك ودتك أقول شيء كين جري تناسق الأرواح إن ميك إن رو روحانيين تي دتك دينتي أسرع أيو ينكيسي أبيه يورينتي ولا الذي سيد دينتين إنه كل حلا أو ليه بمرك أول حلا يصير أو شيء يعني إنت هنجيب صدق ويدو إنت هسكو خبطه أيا لشيء كيسين جري رواية ده صح أوكي أنا أسمعته لبدي صدق قبل مرك جاكلين يجوان وحيت جرين مالي والبكيني صدق مالي كأي يهين فراقة ذي اللي يهين سو مالي كمالي مال ما كم إذا أيقو يدا جوان يا جاكلين يا جبر يا روكالي او مجعد ليدا توني صور كذا نوجد توني يا جاكلين يا جوان صدق دايرة قبلت توني دان كالي راعي سنة درسكو غادو غوري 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 اي تكالي اوكي وحيرة بين مركة انت اسراعين وحيرة دين صوبح وحا اهدينا كيني سادة كيني سادة مركة ايه وقصي صعبة ايه وحا جيري غاري كار اكسيدنت ايه قبلي هيارين صدح دي قبلوت بو او هل حتى اي سنهارين اي كورين دين كار اكسيدنت كاس مركة غاري وحا ودي سادة لشيغ ايه قبر ايه دان وقت حادر كاس افري لباتن سنة جرت او مقعيدة لحسيسي يعني ايه هوية دي دا لو هايد كري ايه مادام استيل ايه نوش هاي ان وحي ودي غاري غاري ياسي ودي مارك وحي سادة لشيغ ايه وحا هيستي problem or in a family gida eh ayaa heystay so gabadhaas markaa waxay isticmaashay waxyaabo maanduuriyaal badan intay isticmaashay ayay gaariga wadatay waxayna rabtay say ayadoo maxkamada ay ka sheegayso inay sameeyso car accident asas ay ku dhimato laakiin hawa dhimato ma buxumaba waxay si galaafatay hore u sii qaadatay saddexdii yar ee gabdhood ee u baxa hada soo baxaya ay ahayn laakiin sheega la yaab kale oo de anaga hal yaab munaqay soo qadara law ma sha afaad laakiin oo eh ayaa waxay tahay inay gabadhii gaariga waday ee rabtay inay intii maanduuriya isticmaashay gaariga waday oo rabtay inay car accident ee ku dhimato in ay noosha steel maantadan aan video kan duuba ee jeelka ku jirto saddexdii gabdhood markaa sidii ayaa meedkood college journal-kii sorry journal-kii lagu soo qorayna waa idin soo dhigay shaashada waa u jeedin kadib gabdhii sidii ayay ku dhinteen maxay family-gi marka ee inkastoo deetaasi ay u taalo John iyo Florence mar labaad ayay xaaski Florence ay ur qaaday ee waxana lagu bishaaray oo loo sheegay in ay dhalayso laba gabdhood oo maantaan yani marka lagu fiiriyo of course ultrasound-ka laba gabdhood ayaa dhalaysa sidii labadii gabdhood ee kale ayadana ay dhashay uu Ilaahay si waxa loo kala bixiyay Jillian iyo Jennifer Jillian iyo Jennifer waxay dhashay 1988 markay taariikh ilaa iyaga xataa ilaa haddana waa nool yihiin 1988 ayay dhashay labada gabdhood ee sawiradooda u joodin sida la sheegay markay Jennifer gacanta bidixda ayaa waxay ku lahayd maxaa liraada bar ha alxamdulillah aan soo xasuustay bar ayay ku lahayd barta gacanta bidixda ay ku leedahay waxaa ku lahaan jirtay walaashay Jacqueline oo sawirka aad u jeedin ayadana gacanta bidixda halkaas exactly meeshii gabadhii yareeday hore accident ku dhimatay bartii ay ku leed ayay tana ay ku leedahay okay waa dhici karta macquul waa ma okay hanoo socoto okay sida la sheegay marka gabdhahan yaryar markay saddex jir ay ahaayeen ayaa waxay bilaabeen in ay xasuustaan ay ka sheekeeyaan noloshii labadii gabdhood ee walaaladooda ahaa ee maantaanay ka waaweyna in ay ka hadlaan oo eh sida tusaale kale ee waxyaabahay walaaladood ay sameyn jireen car accident-iga sida oo u dhacay gabdhaha yar inay ka sheekeeyaan oo ilaahan in aniga walaashay ee walaaladay ayaga oo isla socda oo gabdhaha gacmaha isheesto wala saaxiibtoodii kale oo Tonyne dhinaca midigta ay ka jirtay ahayd ayaga waxay rabeen inay gaariga yani jidka inay ka talaabaan gaarigu dhinacan oo midigta ayuu uugaaga yimaaday waliba gabadha ee Jacqueline ishaan ilaa iyo madaxa qayb dhan ayaa baaba'day ahayd adoo sida ay wax u dhaceen inay sheegaan taas waa ku talabaad waxaa waaye in ay sheegaan
tusaale oo kale guriga meesha ay ka seexan jireen oo kale inay sheegaan iskuulka fasalkay ka dhigan jireen natiijooyinkay sanadkaas ay keeneen iskuulka inay sheegaan cuntada ay walaaladood ay jeclaayeen inay sheegaan adu noloshii ay walaaladoodii waaweynaa ay ku noolaayeen inay sheegaan aabahoodna sahda xusuusataan ba waa kii oo baadiri ahay oo kiniisada ka shaqayn jiray oo sheegi jiray inuu ku riyoodo walaaladiisii faamiligiisii dadka dhidhinteen tusaale kale qofaa kiniisada imaanaya wuxuu leeyahay adiga hadda ila hadlaaya faamilig hebel hebel makaadhiminin oo haa se kuugaatay xalaytoo lu riyo iigu imaad wuxuu ii sheeginaa maanta kiniisada imaan doontid marka odaygaas maadaama uu waxyaabahaas uu aaminsanaa kiniisadii ayaa laga buriyo lagu yiri adi dadkaaba waa le rabtaa bala ku dhifsatay naga tag lagu sii qaadi waa laga buriyay so odaygii marka uu arkay gabdhihiisa inay waxyaabahan ay soo xasuusanayaan wuxuuba magaaladii oo dhagaha uga buuxiy ka qabsaday maskaxdii mujahidiin shalaytool kaniisada waa yani maali waa ogeeda in kaniisada liiga soo buriyay fikirkaasaan haystay waa kan gabdhaheeya xasuusanay siday walaaladooda u dhinteen walaaladooday riyada ku arkaayaan adugu wuxuu sameeyey propaganda oo ah inuu dadka ku qanciyo in caruurtoodii dhintay ay ku dhex nool yihiin caruurtan hadda labadan kale ee nool ay ku dhex nool yihiin oo qofka bani aadanka ah uu soo xasuusan karo noloshii qof kale dhintay amase ruux hore u baxday inay soo noqon kartay qofkan ku dhex noolaan karto of course waxaas anaga muslimiinaan nahay ma aaminsani waa ku soo celinaya si dadka qaar waxaa jira marda nafsiyiin waay wallaahi wabilaahi yani am sorry inaan saas dhahay laakiin marda nafsiyiin waay sababtoo ah waxay isku dayayaan ereyada aan leehay inay ka juusgareeyaan waxyaabaha xumaanta yani absolutely ani alxamdulillah xumaan waa ka dhowrsana ilaahay baana iga dhowray taas ilaahay mahadiisa waaye laakiin mar walba aniga waxyaabaha aan soo gudbinaayo wax diinteeda ku salaysan weeyaan ma fahmaysiin soo camal yeeshta yaan waxaa saas u dhahay sorry asxaabay laakiin waxyaaba waxaa jira la ii soo diray snapchat instagramka facebook aan ku arkayo tiktok aan ku arkaayo soo qof ilaahay dhowray oo ilaahay iimaan siiyey idinka ma fadeexayn kartaan sumcadeedana ma ku dheeli kartaan ubaanteen man sharafa nafso fahuwa shariif waxaad taraysaana yara waxaa hawshiina hore usii wata aan idiin waday marka asxaabay kana raali noqdo laakiin waa iga badbadatay marka asxaabay odagan marka wuxuu bilaabay inuu dadka oo ku qanciyo oo joornaaliinta joornaalka oo magaaladaas oo waco iyo daily mail oo la xiriiro yiraahdo gabdhahayga saan waay caruurta tv-da lasoo fariisiyo la wareesto laakiin at the same time dadka waqti xaadirkaas jireen dadka badankooga 90% aan dhihi karo ma aysan ku qanacsanin waxay leeyihin ninkan wuxuu rabaa caanimo wuxuu rabaa in loo sameeyo donation amse donate waxaa waaye tabarucaad ayaa wadamadan la sameeya oo application ayaa qofka loo sameynaya halkaas ayuu qof waliba lacag ugu tuuraya marka donate ay adu dadku waa diidanaa asa hadda aniga ka hadlayaba aan u diidanahay aani noo waday markaa daktar waqti xaadirkaas jiro oo magiciisa la yidhaahdo dr ian stevenson sawirkiisa waa ujeedeen dr ian stevenson waa doctor nafsi waaye oo caan ka ahay waqti xaadirkaas kontumeeyadii dalkan uk ayaa muqaabalad la sameeyey caruurta wuxuuna yiri u wareystay dib adan waa doctor nafsi yacni ma la siri karo dadkan hadday dadka kala sirayaan isaga ma la siri karo wax walbay u sheegeen sidii ay u dhacday walaaladood accidentkii waxyaabahaas marka dhakhtarka taqriirka uu gudbiyo ayaa waxay tahay in waxyaabahani ay caruurta yaryar normal ay tahay inay ogaadaan oo yacni wax different ah buu yiri caruurtan xaaladooda ugama jeedo oo waa wax iska aniga ahaan ra'yigaygu yiri haddaan as a doctor ahaan aan u hadlo normal ay tahay okay waxaa kuusoo xiray doktor kale oo la yidhaahdo doctor benjeri oo wuxuu ka maqlay qisadan tv-da ka arkay dalkaas hindiya ilaa iyo halkan ayuu yimaaday uk kadib windsor u tegay wad faamiliga caruurtii uu la wareystay uu la fadhiistay uu la munaaqashooday sida uu dhakhtarkii hindiga marka doctor nafsi waaye oo dalkaas hindiya caan ka ahay waqti xaadirkaas haddana waxyaabaha ruuxaaniyiinta iyo hindidan way aaminsan way ka dambeeyaan ayuu aaminsanaa laakiin yacni waxa qisadan haddana shakiga gelinaya waxaa dhakhtarkaas hindiga xataa oo aaminsanaa inay ruuxaaniyiintu ay jiraan ayaa yiri shikadan yacni sheeke iga gadantay ma ahan
اوكي سو marka dadku waxay ku soo koobeen qisadaani inuu odayaani ka dambeeyo oo ah awl ba fikir kan asaga ay ku koobneed ugu rabay inuu dadka ka gado in calabada ay gabdhoodno ay normal ay tahay in ay ogaadaan wixii walaaladood noloshoodii hore sabtaa had sala kale walaasha ka weyno kan hadii ay dhimatay hooyada inta way maato xalada hooyo iga sheekay walaashay siday ahayd maxay sameen saas camal ah normal ah so aniga marka aniga raayigayga hadii aan ka hadlo hodan ahaanteydana ma aaminsani sababtoo ah yani waa dhacay yani waxaan sheekadan sheeka dhacday waayo oo websaydyadu ku qoran laakiin oo dee laga been sheegi karin laakiin sida ay dadkii horeba ay aaminsayeen oo ah in uu yani fikirku asaga aaminsan inuu dadka ku qanciyo ayuu rabay unbaan dhihi karaa laakiin waxaan aniga hodan ahaanteyda aaminsanahay ma ahan mana aamini karno anaga waxaan ahay dad muslim ah marka alxamdulillah calaa nicmati alislaam mar walba ayuu qasadaan inaan wax ka baranay amase wax ka fahanay like for badan iska saar subscribe hadda saarna saar commentigana ra'yigaaga saa u aragtid qaybta commentiga igu la wadaag sin share gari family asxaabtaada la wadaag intaan ka kulmayno xidigaga tagaya fi amaanillah.